maamulka gobolka Nawdal iyo kani degmada Boorama oo ay weheliyaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee isugu jirta cuqaasha haweenka dhalinyarada iyo wax garadka gobolkani ayaa waxay maanta tahniyad iyo bogaadin ba u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb galay shirka wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya mas'uuliyiintan iyo wax garadkani ayaa waxay madaxweynaha ku taageereen qudbadii taariikhiga ahayd ee uu shirkaasi ka jeediyay kuna aadanayd qaranimada Soomaaliland iyagoo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxay yidhaahdeen waxaan taageero buuxda siinaynaa haddii aan nahay gobolka Awdal Boorama hooyadii Soomaaliland halkii Soomaaliland dowladnimadeeda lagu dhisay waa gobolka Awdal Boorama waa hooyadii Soomaaliland waa haddii la raahdo xubinta kaliyaatee madax iyo mujabo u dhistay Soomaaliland barteedii waa la wada garanayaa waxaan taageero buuxda siinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo haddii la si guud iyo si gaar ah gacalnimo seedinimada aan ugu salaamayo ugu taageersanahay qudbadii uu ka jeediyay Jabuuti golihii weynaa ee halkaa lagu kulmay qudbadii Ingiriisida korku ninku ku turjumaanayna waa dhageysanaya tiyaab Soomaaligana waa dhageysanayna waxaan leenahay si fiican baan u taageersanahay si fiican baan u garab taagannahay si fiican baan ugu soo dhaweynaynaa hadday qalbi ku jirti hadday qowl ku jirtaba aad baan lixaad ugu taageersanahay khudbadda waxaan kaga hadlaynaa oon ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Soomaaliland arrimaha halka uu iska taagay ayaan ku taageersanahay shirka Jabuuti Soomaaliya waxa la odhan jiray waa shan gobol bay ahayd Ismaaciil Cumar Geelo maanta oday oo noo googlay waxa weeyaan waana Soomaali waana magaalo Jabuuti anaguna waxaan leenahay shanta Soomaaliland ee qolba meesha ee la kala jiidana waxaan nahay qoladii koobaad Soomaaliland baan nahay sidaasan walaal ku noqonaynaa oo wax lagu wada qabsanayaa sidaa horta hal la ixtiraaf haddii la yidhaahdo kani hadday tahay shantii Soomaaliya intii kale hadduuna hadal ka jirin in la yidhaaho oon Soomaaliland iyadoo kama go'aysa halka in la yidhaahdo meesha wax ku jira ma aha Muuse Biixina aad iyo aad baan u hambalyeynayaa anigu qaar baa odhan jiray xaggii beertii u tagay xaggan ku maqan yahay Muuse waka maanta soo baxay nimankii meelaha hoosta ka googaxayo aad baan u hambalyeynayaa waxa weeye waxaanu taageersanahay dhammaan sidee raggaygu horeeyay yidhaahdeen guud ahaan shirka nabadgelyada ee Jabuuti ka socda ka soo dhamaaday iyo cidda farsamada ka soo baxday loo xilsaaray cidda wada hadallada agaasimaysa kuwaana Allah ku asturan leena madaxweynaha qaranka Soomaaliland waxaan leenahay talabada aad qaaday waa mid loo baahnaa waa mid muhiim ah waanu taageersanahay shirka ka socda Jabuuti aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Awdal waxaan kulay filaynaa inuu ka soo hooyo doono madaxweynuhu guul uu kana soo hooyay Soomaaliland bay kulay wax isaga jiraan insha Allah biidnillaah si khayr qabta waxaan ka codsaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan aqoonsigeena na siiyaan waayo waxaan noqonaynaa laba garab walaalaha oo xudu qabsan kara laba dal walaalaha un baynu nahay sida aniga ila tahay dalka Soomaaliya marka waxaan jecelahay in madaxweynuhu de kulay go'aan kaliya ma qaadan karo shacab dhan baa soo doortay kulay wuxuu ka turjumayaa uu shacabkaas soo doortay unbuu ka turjumayaa iyagu wixii ay jecel yihiin iyo qadiyadooda halka ay taagan tahay marka qadiyada Soomaaliland maanta halka ay taagan tahay waynu ognahay madaxweynaha waxaan leenahay waxaan ka rajaynaynaa inaad shirka kala soo noqoto guul waanan ku taageersanahay horta halka ka sii wad aad kaysi baa loo baahan yahay sidana ahayd iyo waxba ahayd yacaankana ahayd wixii way soo dhamaatay runtii waa in hadba xaaladda adduunka ka socda ee la rabo siyaasiyan ayaa loo baahan in la jaanqaado haddii barti uun la yidhaahdo kii uun baan nahay waxba soo kordhi waayaan waxyaabihii hore lagu heshiiyeyna la ogaa in waxba ka soo noqon waayeen dee in hadda iminka bal waxaani adduunka u soo jeestay inay labada dhinac laga rabo in mataqaanaa la aanba qaado oo lala heshiiyo oo la arko oo laga wada hadlaba wax waajib labaad farxad bay noo tahay waxaan anagu diyaar u nahay mar walba oon la soo taaganahay Soomaaliland hadaan nahay in qadeedeenu
أول بوان هاي السنة سجل الله تسعة وان هاي السنة لكن أدرين الحوجيو سجل الله تسعة نستيد هين كنت مركب حكومة الله قال له وين صدق أما واحد على استيد وين صدق إلى من تجلس وصدق حلو وين وضع الله هذا من السفر إن تسمام الله هذا يجي إنه شعب الله هذا أنت بس وما اللي أنا وضعت كم دايسن أنت باله وضل لقى قبطي دورشون حرية حلال وكده عين جيس كافريكا أفريقيا يا عالم كم كده عين حمر والبكر ده قضاء دورشة خوف يا عضا رنتي وأضل دك مراديات ولن تهاي وأضل أنا نبهنين إن ما أنت إن أقول قرط كلا جلو رنتي ولا لين سومالي نقول ده دام بهيد سبيه عبد قد بدي أو شيء دي وحن لها هاي وأكو مهسنتي وأنا دكو قرب تاجن هاي وأوحى ودي بتين كل هذا ترى هذا مو قرب مري وحن هو إجمالي أفكار يجيبوا كوهاد لي موقف كيو كوهاد لي على شيء ده وحي كل شيء بو موجي ساسان تاجرنا نوي ماذا كما ملهان هذا ترى هذا أنا أقول هذا قرب تاجنا هذه النوع ما سنتين هذا الكمان توح بدن وباهنا وفرحة بعد كم وقت وأنا أقول إذا كايدين نمي إن إذا كو قرب تاجنا موقف كاد موجسين سو ما لنا وأكتينو أول بار لقولس سيدا سلادين تو شيئين هل كان لقولسي إنك أقول حش على بدن واحد مدة أمريكا قال كذين الله يرح الله إنه يرحنت لكن ما أنت حنت وين وينوس كده يدفعينك قبل كأوض الوا قبل كلو يقول لي حجر له بدأ يهاي سومالان صدق كله أنا قاف كقبل ككوه الله يه واحد تاجر يه شم حمينا شم وريد سومالان مسبي عبدي خطي قد بدي الحلقة الكهاي وأنا أركره وقد بدي قرنيه وأن هذا الوحول نافن وأره الوحول نافن وقرن قصدي بوري حرو هدين لقرن قصد لها قرن قصدي وصوب بندقاي وسوقي يسو مالي لان وأره كيدي فرم بيقين إلا بلو إلا إمك ما تعيش وقته عن هل نافن وأن كنت أغير سنهي وأن كنت أغير سنهي ما حد وحنون نغيا وإلنا يا معدلين وسمينا يا أنا معدلين نغيا إن شعب كقبر كأوضل ودما تود شكر رأسن كنا تاجر سن صدق ما يا غايا عليه المدحون هذا وهذا ونحكي دي تبيك عالم جستار بورم